نيجو شيء هذا الله عبد عبد هذا الله عبد عبد السودان عبد الله الدبركالي هرموت قويه ما أنت لقاش ذا القاتي إن أنا جهورتي أنا جهورتي مركان تلس كجوتي أنا وح كشيء جاي يعني عدان واحد لاي تيد وقال له أجا وحمد يقول عاي درب حدا يقول عايز يو وحلو شيء كان أي وعلي سيني أي وذاك هو ولي أي وذاك بن بو ألف أي وذاك إسماعيل عمر قالوا كوا شخصين أي خضروا كوا شخصين أي وحوض وحبك بالجيران وبين لو وكنك لي على إسماعيل صومالي وجعلي دولة جبوتي مارتي ودولة مارتي هرمر مارتي جبوتي جالس وحاسو دمبا أنا اللي بر اللي بربر وضي مركان أن كهذا يو رونت يتلس كجبوتي ويجي يوجيس ما أنت يا صباح ما أنت يا صباح وحاسو بحي راديو بكاو وحاسو بحي من يركلي عكار تي في يما دركتي ايش محوها ان كارتيلا تي في يا جيبوتي توس يا جيبوتي ايش يما دركتي ان جيبوتي محي هاد ان محمود تي في جيسا يا سوشيال ميديا كوسو بحان ان جيبوتي محي جيبوتي افون تو يوم واحد امرديغ مركا انا جوا لي دافي مركا سيت اون بون شوز لكن هذا الكم هو نو ترايا الى اي غور ما لحد لايا هذا الكم هو قرنايا واميدو وحيالها ابدن سوشيال ميديا سودا محال مقورنايا الفي دي ميرسي جبل حسين ولا الفي دي محال مقورنايا محال قرنايا محا بقولك ناغود يا رغا سوشيال ميديا لوغو توري سي لبدا صدخ دو قف افر تو قف شان تو قف رونتا كا هادلايا سي لو اموسيو لو مقوريو او دلن حباب يو دلن اديب يو مدح اديب يو جاورير لوغو ريدو قوميه دير هير جيبوتي وامي الأركة لا يبان يقول داري أنت درمان كتونايسا إن عايز أبى أسكت دايس إن نبينيان وايو يا هرموت كا هو سو غليتو وبقول كيف بقول وأنت مدركت عقص مع إل كحرن كسور جيدا إنه يسبدل له وامي La voix de Djibouti. Eh oui, frère, Omar Youssouf Boutouna, sans oublier, et j'en profite de faire passer un grand bonjour à mon frère et ami Moudjahid. Yeah? Comment il s'appelle le président de la voix de Djibouti? Dis-moi son nom là. C'est quelqu'un que j'aime beaucoup, que j'estime. Ishaq Magris. La voix de Djibouti. Et voilà. La question, elle est là. La question, elle est là. Sogli tu, madonna yan, inus bedel kadda o Djibouti. Madonna yan, wena kagiriren, wena kanfiriren, marka ay malkan, Sultan Abdallah Dabarkali. Le prochain président de Djibouti. Oui, Gréren. Oui, il y a Absonayan. Mais pourquoi il y a Absonayan? Pourquoi il y a Absonayan? Je ne sais pas. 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 Il y a un sijiro. Ou un mode de sas. Il y a un babi. Je vous salue. Free Djibouti. Soudou. Marka watas wala mahuran wala mahuran mujahid faisal abdullah abron salaam salaabti salaam sare sodo marka problem kan ay sax weeyaan wartaliskan wuxuu noo geystay
halka ay wax marayaan halka ay marayaan aad baad u mahadsantahay abtiyo faysal cabdullaahi waan kaa gudoomay ilaahayna maad aragtay guusha halkaan u soconno waad garanaysaa halkaan u soconno waad garanaysaa ilaahay guushaas ummaddeena maad aragtay hana garab galo waana hudaal oo taliska ugu xun ee na baabi'iyey ee naga hor jooga caaq ismaaciil iyo soomaaliya iyo eritriya inay wax isbeddel nadiif ay ka dhacdo waa taliska amxaarada faano uu madaxda ka yahay demeke mconnan iyo sahle work kaas markuu dhaco wuuna dhacayaa dhowaan hadduu ilaahda iftiin cusub baa noo soo galaya hadduu ilaahda iftiin cusub baa noo soo galaya waan halganka halkan ka sii wadayno iyo ilaahayna wuuna garab galayaa waana aaminsanahay marka guul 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 taa markaan ka shidaal qaato waxaan la hadlayaa ummadda jabuuti war ummadda jabuuti markaan la hadlayo halka ay marayso waa runta faysal abroonow faysal cabdullaahiow waa run nabad waxay noo imanaysaa marka ay saddexdan ay meesha ka baxaan maqaarsaarka abiy axmed iyo amxaaro isias afowarki eritrea iyo caaq ismaaciil meesha hadday ka baxaan waaba intaas saddexda hadday ka baxaan geeskeennu nabad buu noqonayaa waxa weeyaan waxaa noo furmaaya wax mad aragtay khayraadka adduunkao dhan oo isku soo jabaayo dubay iyo sacuudiga iyo qatar waa looga soo shaqo tegi doonaa geeskeena waa bilow tawfiiq wallahi baan ilaahay madacanta betroolka iyo gaaska iyo dahabka daymanka ku jira dhulkeena iyo geotermiga aan ka samaysan karno ya energiga aan geeska ku beerno waa lama huraan waa ballan insha allah khayrkaas wuu noo imanayaa waana halgamayaa ilaahay saacadda u dambaysa waana mido waxaan had iyo jeerba aan maaragtay aan u soo jeedinayaa ummaddayda ummadda aan ka dhashay ummadda aan ka tafirmay uu ilaahay igu beeray ee ah cafar iyo soomaaliya ciise waa inay ay ka kacaan waa inay wax diidaan bal ilaahay baa nagu dhaariye nolosha aad ku jirtiin jabuuti bal arka ilaahay baa nagu dhaariye tacaliintii waa lanaga baabiyey oo wax cilmi iyo tacaliin leh 90% reer jabuuti waa la baabiyey inta tacaliinta maanta sheeganaysa ee waxgaradka isku sheegaysa waa inta uu mad aragtay caaq ismaaciil ku xidhan aabahood iyo hooyadood iyo reerkoogu iyakuna maxay ka doorbideen inay afka ay xidhaan oo ay jabsadaan waxay jabsanayaan waa ininka arkaya mutacalimiinta lanii sheegay jabuuti waa ininka arkaya mid iyo laba oo by accident ku soo galay lama waayayo laakiin majoritablement 90% des soi-disant maîtrisard docteur éduqué et tout ce que vous voulez de la nation djiboutienne c'est l'entourage et la famille de ce régime criminel c'est tout wadarkaysiin marka annakaa ka badan inta la baabi'iyey inta halka la soo gaarsiiyey ee lagu fadhiyo ee la baabi'inayo yaa ka badan inta wax isku sheega ee aqoon sheega isku sheegaysa taabaa keenaysa inay ragga mutacalimiinta isku sheegaya waxay la aamusan yihiin hore baa loo yiri af wax cunay xisho sidii ninkii wasiirka ivoirianka ahaa ee 30 sanood mucaaradka ahaa markii lasoo geliyo wasiirka laga dhigay nio baryahan waad aamustay maxaad la aamustay kaburida maaratay afku markay wax kugu jiraan waa ceeb in la hadlo horta waa kaas marka raggaas iyo caruurtoodu iyo reerahaas waa inta afka cuntada kula jirta
ee taliska barbar socota ee anaga dabarka naga tooganeysa dhimma waa walaaladeen waa dadkeeni waa walaaladeen waa dadkeeni ka ku dhashay jabuuti ka ku dhashay siti ka ku dhashay samaara ka ku dhashay casab ka ku dhashay hargeysa ka ku dhashay muqdisho ka ku dhashay aadsawa waa walaalkay waa walaaladeen laakiin ilaahay ha garasiyo ilaahay garasiyo ha gartaan suldaan cabdalla dabarkaale cadow kuma suldaan dabarkaale cadowga jabuuti maaha suldaan dabarkaale cadow inuu taliskan uu burburiyo uu cadowtinimo ku baabi'iyo uu qolo kale iyo rag kale uu soo dhigo oo iyakuna halkaa ka siimaysa ilaahay ma bado maya hadalladaydu way kaa nixinayaan way ku khashifayaan laakiin kuma dilayaan kuma dilayaan afka suldaan cabdalla dabarkaalena lagama maqal isagoo leh hebel hala soo dilo dadka hala baabiyo hala gubo negatif anigu had iyo jeerba waxaan u halgamayaa waar dhibta uu caaq ismaaciil iyo taliskaas 54 sunood nagu hayo kifaaya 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 enaf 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 raal bool marka intayna ay qarxin intayna madaragtay aw uu dherigu uuna uu karsamin uu karsamayaa intuuna qarxin intuuna ay dhicin aargoosad aan weji aan lahayn waar dhegaysta suldaan cabdalla dabarkaale oo isgarab taaga waa mid anwaana sheegay ilaahayna waxaan ka baryayaa dhibta aad ku jirtiin waa nala socdaa waxaad la kicilaadihiin aba aad maaragtay ii garab joogsanlaydiin wax kale ma ah qayladii baa niga badatay durmaankii baa niga batay mucaaradkii been abuurkaa niga batay waa midda taala marka mucaaradka hadlayo waxaan in yar gudagalayaa sheekada maaragtay qolada amad layraa ee reer jubute kule urur baan samaysano aarde iyo kani kale iyo kani kale iyo yaan madaragtay aan yaa yaan ku dhawaaqaynaa inaan maanta soo baxno oon mudaharaad samayno waa been abuur c'est pas vrai c'est de la foutaise du lait de trab est un agent du sds du lait de trab travaille pour ben benda negi benda du lait de trab ard tout ça c'est des mensonges créés de toutes pièces par le sds par Agh Ismaïl par Hassan Madobe. Comment voulez-vous qu'un régime qui a donné deux récipicés à Adan Abdou et à Qassim et de l'État puisse être sur la même sphère dans l'arène des soi-disant activistes politiques de Djibouti? C'est des mensonges. Quand vous voyez de l'État avec Mohamed Daoud, le président de je ne sais pas, Pépé ou autre, qu'on voyait, comment il s'appelle, Rabash, le parti de Omar Ilm Khayre. Waa gudaafad waa gudaafad la ciyaarsiinayo annaga kaalana waalayaa marka lagu leeyahay mucaarad baa soo baxayo kani kale oryaadeen meesha uu maxamuud daawuud uu joogo iyo meesha uu rabaash joogo iyo maxaa dileyta turaab iyo qaasim axmed diini iyo meesha uu joogo maarata ii sheega maxay ahaydina aadan cabduu markaad mucaarad cafareed iyo mucaarad kale aad ka doonanaysiin wariyaadaheen war ruwaayaddaas maxay tahay marka reer juud waxaan sheegayaa ciyaartaas waan ka daalnay mid ogaada 100 jeer baan ii sheegay nin mucaarada oo jabuuti jooga mucaarad siyaasadeed oo xisbiya ababaartiya wuxuu doono ha noqdo oo jabuuti jooga waa xaaraantii maxamed
وحارانت محمد إنه يرنطاي سيبافري عاق اسماعيل صد حبا دقو مليسي إنو كدلو إنو كوالو إنو كبابيو مركا جبوتي ده جوكت أبا إنا تسيقو شغيس كو إنا دميشة كبحستي وتصدى سلطان عبدالله دبركالي بنان كو بودي والله با والله با إيو إنا نوك إنا المدركتي محان كدر كرام إنا تكبه هاو قادي إنو كدلو إنا تبحستي إنا تكبه هاو قادي أو روايات دا عيارة أيو أذهل كاكودي وأكاس معارض بان هاي جبوتي بان جوغا وعاق اسماعيل بان معارض كوي هاي ودلا فوتيز دلا فوتيز يعني قلنا قانا غير جبوتيو معارض بان هاي وبنان كان جوغا اسكو ماي منيني تاليس كان مدرتي محكمة مكينة اي وان قيل قيل ايا درمان بان طوما ايا فوتادان لولا ايا سدلا فوتيز شكلاس وايد ماتي دان الحبابستا يارتاس نبت سجد جبوتي اي نوع ياريسو وان كدالني فرانسيسكو نوونالي و يارتاس سفي عمبو نوغل دركسيني انا دا معالن كمدركتي يا عاق اسماعيل وايد اللوالا دي واي ساقا هو سفي عمبو نوغل دركسيني نك ماشي هانا قارسي هال كانا ديجي اسلا نو بابي قف قف كلمة وخير عد وخير عد وفرانسيسك نك مرنا عاق اسماعيل ويارايا لا شيء كيسانايا مرنا كوير عسرايا عيارت العيار سينايو ومده هير جبوتي يا أفريكا ما فرانسيسكو حوين دبل بنوغيستي لكن محان جعله فرانسيسكو مانت إيمانويل ماكرون doorashada ku soo guuleystay in uu wax badan ka bedelayo uu ka noqonaayo Afrika gaar ahaan Djibouti marka waan ka cabsinayaa Aq Ismaaciil oo maxkamadan ma aragtay aanu diraya rag boolis oo gabadha iyo lacagti iyo gurigi iyo wixii ba seesi lagu sameenaya si Aq Ismaaciil wax looga sii qaato oo looga sii saxeexo oo kadibna halka lagu aamusiyo وان كدالني توحوين رج جيج بوريل دلكيسي ديجيسي جبوتي الودلي لغو بابي كآموسي ان ميل لغو ان كقارين اني رونتا سوق احيان محاي مارتي نفت جبوتي محاي ميزان غفر دا كلا لفالور دان جبوسيان بارابور على في du juge Borel qui a été assassiné à Djibouti. Rien. Parce qu'on voit kif kif bourrico. On est de la merde. En ce qui concerne au niveau de la France, on est tous de la merde. Et c'est vrai qu'en fin de compte, notre comportement montre que nous sommes vraiment de la merde. Parce que quand tu vois un être humain, qui a été rendu à un esclavage aussi monstrueux que le peuple de Djibouti et qui ne réagit pas. Qui voulez-vous qui vienne à votre secours? Même Dieu vous a oublié. Parce que Dieu n'aime pas les hypocrites, n'aime pas les manipulateurs, n'aime pas les menteurs, n'aime pas les criminels, n'aime pas ceux qui envoient des mensonges à leur peuple. Il a eu une rébellion. مال اي فيدنس كجرتو مال اي مال خاينيما كجرتو مال اي فسوق كجرو مال او قرون كجرو تن الهي ونعبية مالك هبارك كل عي ومد الهير جبوتي ومد الهير جبوتي الهي هو سو جيستان وضاعتان رغضان ودلمك اي قرون اي مالتي اي وابسدين اي قاتين اي لقين اي كدكتان وح عادية ويهبين كمركز السحدان بريتونا سوحان اي مالتي عادو سعدان قولهم كاس إلهي واركايا إلهي إلهي كما بابئنا كما نهلايا هدان الأدوغس بابين هدان الأدوغس هلاقل مركا
waxaan leh rejuud war qulunka wad qaadateen gudaafada waa liqdeen nolosha waxaad ka gaadheen meeshii ugu dambaysay salnimari heer waxa la gaarin gabadhaada ilmahaaga hooyada aabaha in madaragta wax walba lagu sameeyo oo dhiiggii iyo dadnimadii laga saaro oo aanad soo kacayn marka cabsida halkaa markay gaadhay cabsida halkaa markay gaadhay ilaahay baa loo toobad keenaa toobaduna xaggee ku jirtaa annagoo runta ka hadalna annagoo gacanta isqabsanna annagoo ra kifaaya kifaaya way dhammaatay waan ka dharagsannahay waan ka daalnay taliska xagguu maraayo marka wax noo hadhay ma jiro kuwa banaankeena jooga waxaan leh war dib iskugu noqdo war waxaad wadiin iyo qurafaadka iyo qulunka iyo gudaafada iyo beesteyn kale nii tuuraayo kuma badbaadinaysiin jabuuti jabuuti saan u arkaayo safka horee ku jirtaa inay madaragta ay qaraxdo oo halkaas ay ka dhacdo waxaan weligin madaragta aan nisoo mari yaana gaadhsiiyey waa aamusnaantiina iyo khaayinnimadiina iyo fataalnimada iyo qulunka iyo gudaafnimada aad ku jirtiin ood wax walba qaadateen hadalladiina laga arkayaa war waan ka daalnay waan ka daalnay waxba u xaday waxba i xaday waxbaa laga soo qaaday kani kalaa la sameeyey war sheekada waan ka daalnay war sheekada waan ka daalnay waxbaa waxbaa la xaday maa war adigii baa maaragtay aqalka lagu wimido oo saqajaan lagugu sameynayaa adna waxaad ka hadlaysaa waxbaa la xaday iyo aqalaa la dhistiyo baris baa laga dhistiy dubi baa laga dhistiy kale ma una reena futr una reena futr waxba nagama gelin isbedel baan rabnaa oo aan taliskan aan gacanta ku qabanno oo aan raggan gacanta ku qabanno waana mid baan u sheegayaa ciidanka jabuuti baan u sheegayaa taliska nabadsgudee saaxiibadee baan u sheegayaa ee walaaladay naga ciidanka jabuuti waa walaaladay nabadsgudu waa walaaladay inta daacadda riyaadaheen war waa laysla guban horaan naigu sheegay ragga taliska ciidanka gacanta ku haya iyo ragga ciidanka ah halkeed gelaysiin xaggeed u baxsanaysiin adiga ninkii caruurtiinu ma hargeysaa tegaysiin ma boora maa tegaysiin ma ayshaca hadhagaale danwalle diridhabe ma siti baa tegaysiin xaggeed tegaysiin ilaahay baa nagu dhaariye ma badda aad gelaysiin ma badda aad gelaysiin war waa naga daba imanaynaa waa naga daba imanaynaa marka mid baa jirto ma naga badantiin maad naga badan ummadda dulmiga ku jirta jabuuti maad ka badantiin waa maya vous représentez boqolkiiba shan yaa tihiin boqolkiiba shan oo quri haysata laakiin ilaahay goorma yaad meesha sii joogi dootiin oo aad madaragtay aad wax sii hayd doontiin negative negative wallaahi baa nagu dhaartay waa magaca ilaahay nin dhiig ka galay jabuuti ummadda jabuuti ka galay in uu naga baxsanayn ilaa intaan maxkamad keen ilaa iyo ethoobiya ilaa iyo soomaaliya ilaa iyo eritriya ilaa iyo yementa ilaa iyo yurub meesha doontiin gala ilaa iyo maraykan ilaa iyo kanada wallaahi baa nagu dhaartay ilaahay hadduu iisoo gacan geliyo oo aan ku guuleysto madaxweynenimada dalka jabuuti ballan baa naigu qaadinayn dhammaantiinba maxkamadna keenayo marka fadlan war dhiigga wuu batay dulmiga wuu batay fusuq iyo qurunka wuu batay war taliska aad gacanta ku qabta oo inukuna ilaahay u toobad keena ummaddiina u toobad keena waxaad ogaatiin soo geleyti noqotaya iyo soo jeeg ku dhalata marka jabuuti annagu walaal baan nahay isku dad baan nahay laakiin waxaan nagula dagaaltamayno war halka aan maanta gaadhnay iyo fusuq iyo qulunka iyo gudaafnimada aadna gaadhsiiseen shan iyo afartanka sannood
un baan ka soo horjeeda anigu oo aan nagula dagaaltamayaa wax kale maaha wax kale waa laga wada hadli karaa waa ninka arkaya anigoo madaragtay aan u dhalin faransiiska waraaqada faransiis aan haystaa adoon u dhalin maraykan waraaqada maraykan baad haystaa adoon u dhalin kanada kanadiyan baad haystaa waraaqado adoo ingiriisiga u dhalin waraaqada ingiriisi baad haystaa why not waxyaalahan ka heli doono britain iyo jibuuti qayb bay ka mid tahay bini'aadnimada ka mid tahay laakiin mid baa sii jirta oo aan madaragtay muqadis oo aan madaragtay gorgortam aan lahayn dalka jibuuti dalka jibuuti sideen u badbaadinaa dalka jibuuti hadduu burburo ayuu ka burburayaa anigu waan ogahay caaq ismaaciil iyo taliska waxay wadaan iyo khayra cadde iyo etoobiya abiy axmed waxay wadaan iyo burburka jibuuti waan ogahay waxa dan looga leeyahay war mid baa jirta abiy axmed iyo amxaaro weligoodba waxay ka fikirayeen inay cafar iyo soomaali ciisa inay dhabar gooyaan ay baabi'iyaan oy kadib dhulkooga ay xaraashtaan ay qaataan caddaan waana talooyinka loo dhiibay iyo halganka iyo burburka lanagu wado intaasoo sanado waxaasoo dhan waan ogahay boqol jeer baan nii sheegay waana mid khayra cadde mid buu maanta miiska soo dhigay khalad bay ahayd khalad bay ahayd in dowladda jibuuti magac loo yeelo oo la dhiso waa in khaladkii la bedelaa sidee lagu bedeli karaa waa in ummaddan ku nool jibuuti waa in laysku baabi'iyaa oo isla baaba'aan yaana taas ka ah aabo oo aan meesha aan dhiganay caaq ismaaciil iyo tuuginta meesha joogta marka ciidanka jibuuti waan la hadlayaa nabadsugida jibuuti waan la hadlayaa horena waa naigu sheegay haddaad caaq ismaaciil aad qaban khadramalgaasho haddaanad qaban haddaan taliskaas wixii diiga gacmaha kuleh haddaan la qaban haba noqdaan labada ugu horeysa caaq ismaaciil iyo khadra malgaasho khadra odeed haddaan la qaban oo aan maxkamad la keenin nabad way naga dheertay wallahi baa nagu dhaalnaya nabad way naga dheertay oo markaas waxa weyaan waxaad u dari qaadanaysiin inaad jibuuti la burburiyo ciidankan la hadlaya ciidankan la hadlaya nabadsugudan la hadlaya booliiskan la hadlaya jandarmerigan la hadlaya horseed waxaad ka noqonaysiin inay jibuuti burburto inuu dagaal sokeeyo oo aargoosada inuu ka bilaabo waana tala doonayo waana tala doonayo riwaayadda la ciyaarayo iyo hadallada la tuurayo mamaasan baa ka dambeeya mamaasan baa kani kalaa mamaasan baa kani kalaa waxaasoo dhan waxa weyaan caaq ismaaciil baa mesaajkaa tuuraya oo mamaasanna madaratay kusoo xerogelinaya oo ka cabsiinaya aniga la-aantay mamaasanoo waad baaba'aysiin cadow baad leedihiin waa kaalinii dhaaranayo maya mamaasan belbel uu ku gaajoonaya mamaasan cali siwix uu ku gaajoonaya mamaasan duuda iyo dabeerjoog buu ku gaajoonaya laakiin maxaa la rabaa in mamaasan farta lagu fiiqo si dulmigu iyo burburku uu meesha usoo galo maxaa la rabaa ciise in la baabi'iyo maxaa la rabaa canfar in la baabi'iyo de ilaahay baa wax baabi'in kara marka waxaan ileh walaalayaan ka waantooba ciidanow nabad sugudow booliis iyo jandarmeriyo la nouvelle génération ee ifahmaysa ee waxaan ku hadlaya arkaysa inay daacad tahay run tahay waar dalka iyo ummadda aan badbaadinno waar dalka iyo ummadda aan badbaadinno wax noo haray ma jiro aan ka baxna sheekada hebel baa waxadayo heblaayaa waxadayo lacag baa france la geystayo dubay la geeyayo yurub la geeyo waxaas onarina fud lacag waan heli karnaa waan abuuri karnaa guryo iyo waxba waan qaban karnaa waan dhisi karnaa laakiin dal burburay ummad genocide lagu soo wado oo gumaad lagu soo wado aargoost lagu soo wado waxaas waxaan ka soo kabanayna maa
maxaa la rabaa markaas ood indhihiinoo shana ku arki dootiin united nationki jamciyadda qurubaha ka dhaxaysa iyo africa ta ka socota ee amison muqdisho oo kale iyo jibuuti lasoo dhigaya kota kasinooda soo socda mataabaad doonaysi ilahay baan igu dhaariyay mataabaad doonaysi reer jibuutiyo waxaad doonaysiin inay jibuuti ay soo gasho amisontii labaad ya waxaad doonaysiin jibuuti inay united nationku ay noo taliso oo la yiraa dadkan dad tashanaya maaha dad wax garanaya maaha mar hadday genocideka ay galeen oo isbaabi'iyeen annaka u talinayna mataabaad doonaysiin maya wari garab joogsada wari garab gala wari ciidanow waxaad ogaatiin maafiyada waa loo dhan yahay mamaasan maa waa been abuur la doonayo in dalka lagu baabi'iyo waa been abuur la doonayo in ciise iyo canfar lagu baabi'iyo marka maafiyadu way u dhantay qabiil walba ayaa ku jira canfar ciise gadabursi isaaq carab jinijaan shaydaan qolo kastaa ku jirta marka war dalkaan badbaadinno war dalka ila badbaadiya i garab gala i dhegaysta waxaan ileh si daacadan ila hadlayaa si runan ila hadlayaa waxa soo socdo dhammaan arkayaa wax badan oon sheegay oon horimidaad aragteen oo maanta aad meel ka dhareegsantihiin oo aan hormood u ahaa waana mid inta uu abye daaqadda ka bixin etoobiya aan ka gaadhno anigu waan ogeh etoobiya marka ay burburto abye in halkaas oo burbur kale oo annakana haysta la doonayo in madagtay gacanta lanoo geliyo way caddahay marka maxaa talaa oo nigu dhirigelinaya war maantay noogu dhowdahay ee dalka gacanta ku qabta transition sameeya ciidankan ku kalsoonahay nabadsugudeedaan ku kalsoonahay booliiska iyo jenaalmariga ayaan ku kalsoonahay boqolkiiba boqol war dalka badbaadiya war dalka badbaadiya dalka badbaadiya dalku wuxuu ku taagan yahay inuu burburo oo halkaas genocide iyo argoos ay ka bilaabanto waana tala nagu wado hadday taasi dhacdana hadday taasi dhacdana ilaahay naguma keene ya reconciliation iyo dib heshiisiintu taas soomaaliya oo lamid a yaan galaynaa oo markaas ay noqonayso in amisonta mad aragtay muqdisho jibuuti loo soo wareejiyo halkaabay socotaa baashu halkaabay socotaa halkaabay socotaaye ilaahay hani garansiiyo ilaahayna ya ilaahayna toobadiinuna siejine waan toobad beelnay dhulkan fadhinaa beerkan dhulka ku haynaa waa ninka arkaya ragga masaakiinta ee dhowr iyo afartanka nin ee laleeyahay sun baa dishay ee konteneeradii sunteed loo dhiibayo ee wala buka ee wala dhimanay war xaguu dhiig naga galay dadkan dhimanaya ee konteneerada sunta loo dhiibayo iyo waxaan ka socda ee bilaa sharciga ah xageed ku nooshiin war dhiigiina xageed marteen ciidanka jibuuti baan la hadlaya iyo nabadsugudan la hadlaya booliiska iyo jandarmeriga la hadlaya war xaguu dhiigiinu halkuu maray dadkan dhakhtarka iyo meel bilaa dhakhtara bilaa dawaa iyo dad maaragtay boorka lacag ka sameynaya oo konteneeradii suntaheyd dadka loo dhiibayo oo lagu baabiinayo oo ku dhimanayaan oo laga sheekeenayo waryaad ahayn war dowlad ma jirto maafiya dalka haysata maafiya qabsatay calanka sidaan u qaadanay 77-kii faransiisku dowlad nooma dhisine maafiyu noo gacan geliyey maafiyadiina maanta halkayna soo gaadhisay waana ka arkayna waad ila arkaysiin wax walba way nii caddahay marka ilaa iyo goorma yaan sugaynaa marka
وني شهري جبوتي غير جبوتي ولا بابينا يا والله قطر لكن سؤال شو حويان إلى هاي مكجري وما يا إلى هاي كمجري إلى هنا وانبرينا لكن فعل كنا وان كدرينا إلى هنا وانبرينا فعل كنا وان كدرينا هالسببته إلى هاي عرك كم سود جايو ما الفسق يقول يحسد كبرمي أو لغبري حويان أنا كنوت على ما كان فضلا إذا كجوتيو نبي سود جوتيو بوليس كجندرمريك يا إذا كجمهورية إذا كجمهورية واي وعروتين ودات كيني أوي سي سي دات كلام ما وعروتين ودات كيني لكن سي فرح لا استعمال عيو سي فرح لا استعمال عيو لكا إلهي نقرنسيو خاتلين يدول مجلس كقبطة انت هبان كقب حيا لكن وقادة لصعدة إتوبيا ويكال بحيسا دوان وذلك دونتين دريقة جبوتي إكسو بحايا قلافي سومر يدش أوتو سمارة ملي هواش وحرمايا دريقة كسو بحايا جبوتي دنوالي أي شعاء هذا قاله شنيله درده from to harar وحرمايا أرما أصدون ويسو عدان قنددولنا وانا وياهي وان أركايا وان لسو عدا مركا فضلا إذا كجوتوان لالايا فضلا نبتسكودي جوتوان لالايا وان انت إتوبيا انت ينبربورين تانيسكاس عن أناكو قعانتو بقابان ذلك إني كان نيدي بايا إذا كانوا دي بايا وضياشة فوشة حنلة إيه وحقارت كأنها وحبقى أن كالسارين كالتورة ماشا دالك قبط دالك قبط وربان يوشين وربان مارد كباقو سجدي وفكرة إن او مدركتي يا نكت نبتسود كعانت كوايا حسن مدوبي حسن سعيد خيري وحبك كمان قبانوه إن أمدركتي هرموت كالنقضة أفقن بيقاس عيداً إساقو وقعانتك وقبطو مدام مدركتي سنة دا إنتان هيرجو تسكوي من عينو وان دلك عن قعانتك وقبان عينو ودولد كميل قادة ولسايو ديار بانوه هاد ديار بانوه يعنوه وحما قر غريانوه هادو حسن مدوبي هادو ما أنت تلسك وقعانتك وقبطو وواحا صوردان يقولون كاصوردان او قبادو لقيو بريتولي دولد او لسايو قايب بانكا قادر ايا سيان دلك ايو مدو او بدباديو تاس وحايب واركيب وعدية لكن حسن مدوبي هدو اي اعموسو اي باشكو قرحضو اي باشكو قرحضو انا قا حسن مدوبي حبسك الجينة يا قباد انا حسن مدوبي حبسك الجينة سببتوها هدو مانت ودلك يومد بدباديو حوين ومد واي وشان بقول اوكم تدو بقول اوكم او رير جبوتية هدو بدباديو الى هاي ها قرنسية دو ان قرب تاقنة محا لوقر قرنة يا محا يا شاكل محا لولي يا ان ان محوها نفتور بريزيدان سي عبد الرحيم مالتي اهدان شير كوتي سيد لا ريغولاد تاس تاس وخلد دعي وخلد دعي اني فتح بوكاعو اني كله واغدو اي ترى مدحوينها جبوتي وحو نقنايا يا عبد الرحيم هذا الشارب نقنايا وخلد تاس كمان سوين قبل ولا شيء كمان سوين ها حق وحقوله مدحوينها الضنباء ماش إمانايا من عنفرة هدول نقضوا لها من ميتيس بركا يدو ميتيس فتحي بكاعو إن هذا بتين إنا يترادو عبد الحكيم أغن شير نكي اسماعيل عمر قيلة لا شغينا هي ومانت عغ اسماعيل إزديدين وقبضوا قيي
بريتولنا وحيران كرتها مقعيسي إلياس محمد إلياس دولي بريزان ونونغون كرا بركوا نو بركوا محي كلير ما هو أوران لاذا عدان حسن سعيد خير مدحوين هالنقضو بركوا ودلك هبت باديو سنة هاقبتو بركوا بركوا يفوتر كلير دون أبي كم سلطان عبدالله دبركالي لي كلير أنو جو مارش با بار ميديكاتور دور حسن مدوبي هادو دلك او بدباديو قبطو وحبا كما قبي سوتو تدوب بقول او كن او قف بدبادين ايا وحو جيسي وحو سمعي ميزان كان سقرب دقا ايا ووح ان ابا هنهي ان دلك اللي بدباديو لكن عبدالرحيم هذا الشيء يا مدعونا جبوتي نقون ايا وامايا وامايا الساقة اللي فتي يسو يرقم مارتي إنو عمر قيلي لشقيقي التاليسكا دمانتو باريتان ما كسمانينا باريتان ما نهردقينا نكي دمبي قلي نكي وحكو عداتو قبوض بانكو علنينا عدان إنو عمر قيلي وحي لشقينا هي توس قبوض بانكينا لكن ميزانك محاي منايا حسن سعيد خيري وهدو بدباديو دلك أبو نين كلا دو صوبح وي دلك إبد باديان ميزان كو أكاس واتدوب بغلو كن يوحوني كاس جيستي سي كلير أنا قوة يعدى مركا وحان ليه ولا ليه سلدان دبركال وحو الشيغا لقيستي بريتو الهورينا يمو الشيغين يمانو بين وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبين ونأكسن وحان مدرك تيان إلهي كبري أيا إن وحا آن شاق أيو إن أي مدرك تي سدا عدن ما أو بدبالن قرانا إنو إلهي مدرتين لقرسيو مركا إلهي خيرا كدقو لكن سي دوان وعلى كلبه طابلن باني وقاضي دوان وعلى كلبه So, my head, I'm going to go to the house.
So the world.